dufcaddii ugu horreysay ee dhammaysata shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano masteriska kana baxday jaamacadda Gulis qaybteeda shareecada ayaa ardaygii ugu horreeyay difaacday buuggii uu qoray. Munaasibadan, difaacashada ardayda dhammaysatay shahaadooyinka masteriska ayaa ka socota jaamacadda Gulis qaybteeda magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Gulis qaybta shareecada Sheikh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax iyo Dr. Cabdirasaaq Axmed Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda qaybta shareecada. Waxaanu waxa weeye joognaa goob lajnatu niqaash libuxuuth almaajisteer min jaamicati Gulis qismu shariica waddaraasaat alislaamiya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa lajnatu niqaash. Waxay maanta inoo tahay markaas waxa weeye horumar iyo guul. Maantana qaybtii labaad dafcaddii koowaad waxa weeye qismiga maajisteerka ardaygii ugu horreeyay niqaashkiisii inankan jalsadiisii hadda xaadirka ah waa horumar iyo guul ilaahay baana subxaanahu wa tacaala aanu markaas waxa weeye ugu mahadnaqaynaa. Ardayga guul ayaanu rajaynayaa Abu Jacfar Cabdilqaadir Yuusuf, ardada kale buxuustooda la niqaashi doona ee qaacada hadda jooga, iyo kana sidaasoo kale biidin ilaahi tacaala. Lajnata niqaashka camiid alkuliya ardayda soo xaadirtay marti sharafta, yacni duyuuf lajnata niqaash wa jamiic alxaadiriin aquulu lahum asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa insha allah alyowm likuli shayin lahu bidaaya ونهاية. فمرحلة هذه النهاية هذه المرحلة بدأت 2008 15/1 واليوم نحن في نهاية 2019 وإن شاء الله تكون إن شاء الله هذه الجلسة جلسة خير ونقاش واستفادة بإذن رب العالمين. عبد القادر يوسف أحمد أياه أرضيقي وقهري أدفع دبو قيسا. ثانيا الإصلاح بين الناس له فضيلة عظمى تفوق فضائل النوافل بل بعض الفرائض بل قد تؤخر الفرائض لأجلها لأن نفع الفريضة قاصر على صاحبها وللإصلاح بين الناس نفعه متعد والنفع المتعد خير من النفع القاصر. gabagabadi munaasibadan ardaydu ay ku difaacanayaan shahaadooyinka masteriska ee ay ka diyaariyeen jaamacadda Gulis ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddidii qiimeynaysay ardayda difaacanaysay buugtani. Guddida qiimeynaysay ardayda qaadanaya shahaadooyinka masteriska ayaa sheegay inuu ahaa ardaygii ugu horreeyay Cabdiqaadir Yuusuf Axmed, kaasi oo uu baaritaanka uu sameeyeyna uu ku saabsanaa xallinta khilaafaadka. Waxayna guddigu sheegeen inuu Cabdiqaadir helay darajada eeda kadib markii ay soo saareen qiimeyntii ay ku sameeyeen. وهذه هي المناقشة الأولى لكلية الشريعة والدراسات الإسلامية في جامعة غوليس بعد مناقشة الطالب ثم المداولة بين أعضاء هذه اللجنة. فقد قررت اللجنة إجازة بحث الطالب عبد القادر يوسف أحمد ومنحه درجة الماجستير بتقدير عامي ممتاز. علي فهد ورقة صعب هرقيسة. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.